أبي يا شيبة نيو ورمر كان اتكلم مع لسة بل برشلونة من برازيل الله يقول يا أنا دريمو يا هذي قوة ديفا أنا قوة برانو ديفا فالي لفت النقاء عيارتي اسنحق لك كورن واسنحق لها يا شغل أنا معل كوفكا شغل أنا معه وانا كده يسمي أنا أول بس كده أجرنا كورة يا أول بس كده أجرنا موقته كوفكا يا دير اسنحق لك لفت النقاء ولا لسودو جاكا جاكا عفوا مجرى ولا الكسودو تي في دلسن فرحة ما انت لما قياس كرنيه ولا المقع حاجة يا مقع حاجة ولا اللي وقال كوف كان السلام عليكم وانا مستر لفت النجا انا كوف كان الله صادري دري كم قاعد دير انا كوف كان الله صادري دري كوف كان صار وحان اهي تاجيره وقوينا حلكة مامل جبلاتك قل مدوك وحان هالكلام شو يستاجي ما انت عبشو تاسون عبشا عبشا تاسون عبشا كأهاي تاسون عبشا كأهاي حولكي إيوه ما ملكي إن عيارتوي ده قلمه دوك سيد أكتهم بقى أنا جا واحد هاي ده تاجيره أبوه هنا تاجيره أبوه ما ركت إن ما قاعد دراي تاجيره ما ركت جوش أبوه بدن ما ركت ده سو تبين أي عدد كيس كده بريد أي عدد كله السعودين وعيارته شرح أي عدد كان أوجد بين أي وسالاش في عن الله هاي بان هاي ويجي أكتهم تاس وان هو بقى een sidaas daraadeed een hadee koobkii waa qaadnay sidaan horey ba maaragtay idu kugu sheegay oo maaragtay ugu saadaaliyay alxamdulillaah ilaahay waan ugu guuleeyay hadee ma markii aan ku guuleysanay koobkii hadee maamulkii la rabay inay si wanaagsan noo abaal mariyaan abaal ka dhac baan ka dareenay hadii sidaa ogtihiin maanta taariikhdu tahay bisha 6da bisha 2aad hadee koobkii waxa laga dajiyay dhuso mareeb sababtoo ah waxa waayde anaga waa noo jeedan xamara joogna anaga waxaan ahay dadkii qorax joogta ahayd waxaan ahay dadkii ومارت سنت لغو بو فيناي وحنا يدك إيشك ده العقد كبعي على سيد إيمانه هبين والبوجي في مركب ما أنت إن أنا جينا لقتك أبوس كان اللي جلي يقف برجي سيارته كده وناي وح وح نوع أنت مايا ما أهان وحنا بلشيد الرجال قل مدو كعد صنايا وحنا بلشيد الرجال قل مدو كعد صنايا أنا معارض ميه قل مدو نمي ده وأكون أرتا وأنا كل عرض دهنا ولي جينا الرجال مدو كان هانا وأنا أهان وحنا ربعه sumcadii aan ku lahay reer galmudug ayaan ka rabaa sababtoo ah koobkii aan u dagaalayay oon u dadaalayay oon u tiir iyo tacab beelayay banaanka layga dhigay war koobkan ma ogtihiin imise qofooda igu jaaifaysay imise qabiilaan u caayay imise qabiilaan ku kala dhimanay war walaalaheen xataa waa ku kala dhiman reer shabeelle waa ogtihiin wax in meeshan layga tagana maahan aniga keligay maahan waa dadkeena taageerayaasha ah xitaa master dalqaar joogo oo waxaa joog nin ducaysana la yiraahaa joogo oo ku dhaawacmay waaye maxaa dhacay war soomaalideenna aaway dadkeen reer galmudug aaway ceedda safarkaasi nama aysan soo raadin waan raadinay laakiin way naga gaabsadeen ninna waxa waaye dee waxaa la yidhi soo raac diyaaradda soo raac go'an baa gaagay macal riiqaagay macal qurxintaada annagaa kuu hayne annagii haddee dee u rafaadmay u dhaawac gaarnay u dhaawac gaarnay waa saaxiib halkaana nalooga tegay manana qabato taas waana ka soo horjeednaa koobkaasna isheenaa ku jirto farrintaad ilaahay waxay tahay dee koob ili ku jirto wallaahi usan faa'iido keenaynine ebaasha isha aan ka bixinno oo dee waxna la soo yiraahdo oo dee hana la sharfo dadka waa sharfaynay de inta maqan anaa matalaayay maamul degmooyinka xataa xamar anaa matalaayay war tiktok ha dhihin facebook ha dhihin tv ha dhihin wax walba war dad walaalaheen ah oo cid oo maaragta oo riyar shabe la sheegto waa ku kala tagna xataa waa ku kala tagna masalan haddii artaan marka waxaan leeyahay dee meeshaas waxa waaye farbaa ku duugan reer galmudug ha la ogaado anigu kama soo horjeedo laakiin xaq darradaan ka soo horjeedaa dulmigaan ka soo horjeedaa marka yaan lay arkin nin dulmiga dee qaata yaan lay arkin ma qaata dulmi dulmiga waa diidaa dad baa koobkan u dhaawacmay dad baa u dhididay dad baa sun indhaha loo gashay gabdhaa u dhaawacmay wiilal baa u dhaawacmay dad baa alisay u soo kacay dad baa marka waxaan rabaa reer galmudug in ay fariintan ila gudbiyaan ila wadaagaan ay arkaan dee dadka qaarna in la xushmeeyey oo dadka qaarna in la sharaf dareeyey inay ogaadaan waa midaan halkan u soo istaagay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada